xidigaha labada kooxood ee gaadiidka iyo sidoo kale kooxda dekeda ayaa gaaray magaalada Baydhabo iyadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen xubno sarsare oo ka tirsan baaxda isboortiska ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciyaartooda kooxda kubadda cagta dekeda ay sidoo kale gaadiidka ayaa maalinta Britool la ciyaari doona kulanka Super Cup-ka Soomaaliya iyadoo markii ugu horeysay meel ka baxsan lagu ciyaari doono garoomada magaalada Muqdisho garoonka waxaa ku soo dhaweeyay ciyaartooda labada kooxood sidoo kale wafooda qaybta ka ah safarkii ay sameeyeen kooxaha dekeda ay sidoo kale gaadiidka xubno sarsare oo ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya runtii mahadnaq maan sugnaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala geega ma farxadnayn aha inuu kooxogay oo heer qaran oo kooxaha gaadiidka dekedaha un halka dhawaa in garoon shaad guud ee magaalada Baydhabo ee runtii maalin weyn oo maalin Koonfur Galbeed weyn oo ma rajaynayna insha Allah bilaar maalinta bariyay inuu ciyaarta national ka hayto Super Cup-ka ee heer federaal hayto inuu ka dheelna Dr. Rubi Stadium magaalada Baydhabo runtii farxadnayn ata ma muujiyayte kubadda cagta ee Soomaaliya in meel feelka dareerta iyo feelka dareerta muujiyayte runtii maan ku mahadnaqaana labada naade masuuliyiinta oo runtii saxgar laan ah anaa sababulan intan kooyan salaam ay rajaynayna in Koonfur Galbeed ka dhawaadaan ee magaalada ka dhawaadaan magaalada Soomaaliyeed magaalada sportiga laga jeeliyo ee roor Koonfur Galbeed baad ee sportiga in jeelo ma rajaynayna hob ilaahay indina in maan qurux badan nagad insha Allah may fadaaya in aan intan ku mahadnaqa masuuliyiinta roor Koonfur Galbeed san gooray madaxweyne Cabdi Axiis oo runtii laantis hir galafad ee hoolan oo hadduu wadna barbaarashanka waqtiga wadni waqtiga ka jarni ma idahan in la waday fadaayna suun intan ku mahadnaq agaasima maxtooyada Cabdi Daamad oo runtii arantan man bilaaw ila dhamaad ani la wadi insha Allah may ba masuuliyiinta roor Koonfur Galbeed ka hore wasiirka amniga naftirshay may ba ma insha Allah herna saasato may fadaayna ma hadnaga xirirka kubadda cagta Soomaaliya isku horay mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Sheena iyo gudiga fulinta dhamaantiyo oo hoolan saaga raag naftirshay abaabulan insha Allah may rajeyne maalin Koonfur Galbeed ku nagata kubadda cagta hormarta Soomaaliya hormarsha ku qaadata insha Allah may rajeyne in roor Koonfur Galbeed iyo soo dhawin faylan soo biyan insha Allah may buu maalin qurux badan rajeyn maalinta bari oo bilaahay indin runtii may lana idin mahsantin in maanta ay ku dheelan garoonka Koonfur Galbeed waana balanqaadkii gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo hor u balanqaaday oo ahayd in sportiga la gaarsiin doono ilaa heer goboleed maantana marqaati ay ka yihiin saxaafadda inaan Baydhabo joogno airport-ka ee Shaati Guduud waxaan rajaynaynaa ma garatay inaan soo bandhigno ciyaar qurux badan wixii oo ma garatay maanta ay naga sugayaan shacabka Koonfur Galbeed insha Allah maadaama safar dheer aan soo galnay waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweysiin asalaamu calaykum waxaan u mahadcelinaynaa soo dhaweynta ballaaran oo maamulka Koonfur Galbeed ay noo sameeyeen waxaan rajaynaynaa insha Allah diyaar garowga aan u soo diyaar garownay inaan ku ciyaarno Koonfur Galbeed labada tiim ee kala gaadiidka iyo dekedaha inaan ku soo bandhigi doono ciyaar qurxoon kuna soo diyaar garownay taasoo ka turjumaysa isdhexgalka bulshada maaragtay gobollada maamul goboleedyada iyo Muqdisho taas ayaa daliil u ah maartay inaan maanta aan nimaano safarka ku nimaano waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ciyaareen iyo howlaheena u sii gudagalno waqtiga iska kulul iyo maartay isha iyo hadalkan aan ku dheeraanay waa soo gabagabaynaa mar labaad mar saddexaad waxaan leelahay soo dhawaada reer Koonfur Galbeed waxaan naga filinaysaan ciyaar qurux badan maamul goboleedyada kale insha Allah waxaan rajaynaa inay ku dayo doonaan aan rajaynaa haduu ilaahay yiraahdo waxaan umahad ilaahay oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis lafta gareen iyo wasiirka isboortiga iyo gudoomiyaha kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed marka waxaan mahadcelinayaa Cali Cabdi Maxamed Cali Sheena gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo ballan qaaday in la gaarsiiyo ilaa tuulo ilaa gobol ilaa maamul goboleed in la gaarsiiyo ciyaaraha subur koobahan lagu qabto magaalada Baydhabo halkii waa ahayn gaadiidka ciyaar fiican waa soo bandhigaynaa insha Allah dadka ay jeclaystaan maamul goboleedka kale waxaan ku codsanayaa codsiga soo jeedinayaa sida Koonfur Galbeed ay hadda ay noo soo dhaweeyeen oo kale ayagana isbuur koobayaalka dambe ay soo dhaweeyeen kooxaha dalka wixii qaad horyaalka iyo jaladaa ayagana waa u mahadcelinayaa dhammaan shacabka Koonfur Galbeed waxaan u malaynaa aniga marar badan Koonfur Galbeed imid laakiin maanta anigu isboortiga imid anigu shacab aan imaan jiray alxamdulilah shukri anigu delegation aan imid oo naadiga dekedda ka socdo marka dad badan saaxiibo badan aan ku leeyahay labada kooxoodna taageero fiican ku leeyihiin waxaan naga sugtiin ciyaar wanaagsan oo walaalnimo ah oo fair play inaan dhiilino gudoomiyahan waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay imaatinka lagu soo dhaweysay airport-ka waana kaaga mahadcelinayaa kooxaha kubadda cagta gaadiidka ee sidoo kale dekedaha ayaa wada ciyaari doona koobka Super Cup-ka finalkiisa iyadoo ay ku ciyaari doonaan magaalada Baydhabo waana mid taariikhi ah marka aad eegto iyadoo hore loogu bartay in Super Cup-ka finalkiisa lagu qabto garoomada Muqdisho laakiin markan lagu ciyaarayo meel ka baxsan magaalada Muqdisho